maamulka gobolka awda al-agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland way hareeray joogan qaar ka mid ah agaasimaha waaxidada wasaaraddaas ayaa maanta waxay si wada jir ah ay xadhiga uga jareen xafiis cusub oo yeelanaysa wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Xafiiskan ayaa noqonaya xafiiskii ugu horreeyay wasaaraddu ay ku yeelatay gudaha magaalada Boorama, waxaana uu muhiimad gaar ah u yeelan doonaa bulshada ku nool magaalada Boorama iyo wasaaraddaba. munaasabadan ee xadhiga lagaga jaray xafiiska cusub ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ay ku yeelanayso magaalada waxaa ka soo qayb galay salaadinta dhaqanka gobolka Awdal, odayaal waxgarad iyo dhalinyaro iyo haween. waxaana ugu horreyn hadalka iba furay isguduwaha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska gobolka Awdal Ibraahim Faarax Haleel, waxaana uu tilmaamay Allah awoodariyay ii suurageliyey inaan noqdo isguduwihii u horreeyay ee suurageliya xafiis maamul ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiisku ku yeelato gobolka Awdal. xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada. maanta laga bilaabo xafiiska adeegga bulshada ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal wuxuu ku fududeynayaa dhammaan adeegyada ganacsi. intaasi kadib iyaguna dhankooga waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnayd xafladda xadhigga lagaga jarayay wasaaradda, waxaana dhammaantood ay sheegeen dankii bishii lixaad 2019 waxaanu ku faanaynaa oonu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga markii wasaaradda ganacsiga. waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafiiska qiimaha leh maanta ee gobolkii looga furay wasaaradda. waana baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa runtii. aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa xafiiskan wax ku oolka ah ee quruxda badan leh farshaxan ka muuqda runtii ee halkan maanta laga furayo. waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow. kale aan ku wanaagsan ma jirto mid kasta aan ugalay wanka ama tuuga sida cashuuraha beriga oo hore lanoo siiyey markii waqtiyo waqtigii uu joogay maamula aimka joogay runtii waa lanagu ammaanay inaanu lambar tuuga nahay marka halkeysa laga yimaadona wanka nahay waa lanagu ammaanay horena waa nagu galay ta ganacsiga iyo cashuuraha kale naga doonayana insha allah bismillahi kariim liisamadu annagay doonayo shacabka wax gobolka awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan. waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ama munaasibadan aanu xadhigga kaga jarayno xafiiskii ugu horreeyey ee ay gaar u leedahay oo qalabaysan wasaaradda ganacsigu ay maanta ka furayso gobolka Awdal. ma hadda waxaa iskale isuduwaha cusub waan u soo magacownay gobolka oo intuu joogay runtii shaqo badan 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 qabtay. waxaanu kaloo aad ugaga mahadcelinaynaa bura saabka. waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaaya telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.